halkani waa fagaaraha Funny Football. Ujeedkeenu waa Kaftan Sports. Baada Funny Football, waxaan idin weydiiyey Manchester United maxaa ka qaldan? Aniga aan ku horeeyo, waxaan isleeyahay Manchester United waxa ka qaldan xidigihi ku haboona kooxda looma soo iibin. Diego Dalot waa ciyaal boorash ma istaahil inuu kooxdan u dheelo. Fareenna uma buugin baxalkiisa halkii uu kooxdu u dhiman lahaa ayuu baashaal iyo gaari cusub gadeesha ka bixin lahaa barihan anigu waxaan isleeyahay Manchester United waxa ka qaldan Paul Pogba balaayaha la socoto maatee maxaa yeelay maba aheen in kooxdu lagu soo celiyo oo 100 milyan laga soo bixiyo Manchester Alex Ferguson uu sheegay inuu san anfaceyn in Man United ayaa Jose Mourinho iga gadi raba haba ku sheegin anigu xog xiisala ayaan idin hayaa balse eeda dhibaatada Man United waxaan dusha ka saari lahaa Alex Sanchez oo sabab ninkaas maba la safee maxaa yeelay Alex Sanchez 3 goolna waa dhaliyay 6 goolna waa caawiyay 10 ka bilood ee uu kooxda joogo kaaga darane ma intaas ceeb ka daran ayaad bahaysa ha gool walba oo Sanchez u dhaliyay Man United wuxuu u dhigmaa 5.6 milyan oo gani halka gool walba oo caawiyo u dhigmo 2.8 milyan oo gani marka mushaarkiisa lagu jaangooyo oo ilaan Sanchez 17 milyan oo gani oo meel cid la ka qaata iga leexo halkeed ordaysa Old Trafford si aan Manchester ugu dheelo ilaan meesha mushaar aan shaqo u baahneen ayaa la iska qaadanayaa Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyay ma maqsheen gabar kale miyuu kufsaday ma yeey kiiskii Katarina Mallorca ayuu si adag u beeniyay muxuu beeniyaa hadda ayuu ba kiiskiisa si xoogaystay oo FBI-da Mareykanka ayaa baaritaan ka qayb noqotay kaaga darana waxay raadinaysaa cidii Ronaldo ku garabsiisay inuu kiiskan cadaaladda ka qariyo muddo 10 sano anigu waxaan isleeyahay Real Madrid ayaa ka shaqeynaysa sidii magaca Ronaldo uu ciidda ku gali lahaa koow markii hore waxay ku direen waaxda canshuuraadka Spain haddana waxay ku soo direen Katrina Mallorca oo waa horaba kiiskay ku kala baxeen oo waa maxay danta Real Madrid ugu jirta inuu luma magaca Ronaldo waxay diidan yihiin inuu iyaga ka saameen bato marka halkii laga sheekeyn lahaa qaab ciyaareedka uu aanay Ronaldo kula jiro Juventus loona barbardhigi lahaa jabka Los Blancoska iyo sida ay ugu baahan tahay Ronaldo waxay rabaan in markii Ronaldo la soo hadal qaado la dhaho ma ninkii Mallorca kufsaday way dhici kartaa laakiin sidoo kale soo ma dhici kartaa in Real Madrid ka dambeeyso qorshaha aan Ronaldo lagu siin abaalmarinada UEFA Basti Balayer iyo FIFA da Basti oo labadaba la isugu daray Luka Modric markaan sumcada Real Madrid ay u soo jeesatay hadda maxaa diiday in Real Madrid maleegto qorshihii Modric lagu siiyay labadan abaalmarin marba hadii ay maleegayso qorshaha Ronaldo magaciisa lagu baabiinay Ronaldo waa inuu ku laabtaa Sporting Lisbon maxaa yeelay magacan iyo heerkan Real Madrid ayaa gaarsiisay maye waa markaad Real Madrid nagu san duleen jirtay war Ronaldo wuxuu magacan ku helay Manchester United iyo holkarnimadiisa Manchester United ayadaaba lagu heystaa sababtii ay sawirka Ronaldo ugu daabaceen tigidhada ciyaarta ee Old Trafford kula ciyaari doonaan Juventus Juventusna iyada ayaaba lagu heystaa sababta ay Ronaldo u taageertay isagoo kiis kufsi ah dhexda uga jira waliba dakhligooda ayaa hoos u dhacay 18% waa kaas oo Ronaldo meel walba dad ayaa uga furan isagu muxuu ka doonay gabar Mareykan ah xitaa FIFA PlayStation-ka 2019 sawirkiisa waa laga saaray Nike-na waxa ay rabtaa inuu san xayisiin u sameeyin intuu ku furan yahay kiiskan kufsiga kaasniyo kufsiga saaxiib jiraa dawud waa lagu kala bixiraa gurbiida la soo laabanayo laakiin wax loo raaxay illa buriya baroon bani kaas ma jiraa istajiya amusa istajiya markana waxa miiska noo saaran kiiska Jose Mourinho iyo Manchester United maalinka si Mourinho la ciyaartay naga leexsiday maamulka Manchester United wuxuu leeyahay Jose Mourinho maalma ayaan u kaadinayna Mourinho wuxuu leeyahay hadaa doonta maalmaha iigu darina magdhowgeyga ayaa ii darane 20 milyan miiska ii saara hadda waa miiska dawladda cirka gaaro samada goonka qodayo kasoo miisa gelay maxay iga gidhiisha gaar damar ma haystay qalad koodan wudwaad ayaa iska leh muxuu ninkan qandaraaska cusub uga saxiix soomaaga in ninkan wasmado uu isku bedelo sanadkiisa saddexaad horta marino waa yahay tababare fiican laakiin ma qabo inuu ku fiican yahay Man United Greenwell wuxuu yiri wudwaad ii shakhsiyaad kala midka ah uma khalmaan inay madax ka noqdaan koox sida Manchester United oo kale ah meesha game ka football manager miyaa lagu dheelayaa horedo marka Mourinho ayuu taageersan yahay Paul Scholesna waxa uu yiri special one wajigiisa dhaafiya cabaadkiisa ayaan barnacay saas iga dhe waaba la isku jabe xitaa shaqaalaha tababarka kooxda waxaa laga qoray leenleenka guryahooda si akhbaarta loogu soo gudbiyo lacala hadii mobeeladooda oo dansan Mourinho shaqada laga raacdeeyo laakiin hadda soolama lahayn Mourinho maalma ayaa la siiyay waan ku dhahay balse labadan sheeko suuqa ay ku jiraan ee aan maxay garabtaa UEFA Champions League isbuucan waan ka hurday bal iga warama
يا بديي يا سلاق بديي واكو شيغيا لكن مدي شك مع ارسنال بطايرتا ما يا جلسيا اوكي تشامبيونز ليج اسبوعا وحو اسبوعي لينا الميسي قرطي قرطي لا بعد ايو كدغه توتهام لا بغولنا وا كدلي وليبا مركله ايو كو قاتا بالمنت خدغه اسبوع تشامبيونز ليج برشلونه يا 4 الى 2 كبديساي ده اي هدين ميسي ايا غراعي توتهام وان لا سوده رونالدو اياد شخصيا او تاغيرتا لكن غناخي و سو دمااده داي بالا ايانا 12 كدغه رونالدو او 3 لي ادلي يوفنتوس انيغه وها ايغولا يا بدنيد مان يونايتد او غريغودو كبدين ويسي تاغيرياشيدونا كو اوريين اي ليفربول او لغا ادكادي حتا هل درب كو توري ويسي شبقه نابولي ليفربول من نابولي ايغو عبستاي سيدي مان سيتي او كلي ما دام اسكو فنانات ايغيين حدي اي اهان لهيد مان سيتي وان با كو جوج جوجسن لهين ريال مدريد وحمل لغا شيغايا ميا يدا با اوغو درنبا دفاع عياش كوبكا هل قولوا دقيقتي لبعض عيارت لغا دليي ايا لوغا دمي سيداس لا اسبوع والبي ايغا شيكايا جامبيونز ليغا انت حل عياريت كنو كا دمانايو لكن انا قميصي وا دفرسناي يوروب ليغ ايغا ورن ارسنال واي بديساي اي سي ميلان نا واي بديساي خسر كان مخو اها مراتا اوغو دلناي هي هيه دار فرصات ماركي او كو قويساي ايو جلسي غول كو غاميي محمو لكن كمان فيلينين بعدوين كفاني فوتبول كلا صعيدة عد عيارة FM